maalmahan waxa ka socday howlo lagu burburinayo argagixisada caalamiga ah taas oo maxay fariisimo fara badan oo leeyihiin ay lahaayeen maalmahan la burburiyey dalka wuxuu u jeestay dagaal waxaan rabnaa qawaarista jaanis ba haysan maanta ay kaga faa'iideysan karaan dhalinyaro la qaltay inay maxay deegaankoodii iyo dalkoodii dib ugu soo laabtaan waxaan leeyahay shacabka jubbaland ha loo diyaar garoobo nimankan waqtigooda uu dhammaaday waqti yar baa u haray waqtigaa yar maxay ahayd in loo diyaar garoobo sidaan isku dhaafin lahayn ay nagu dhaafi lahaayeen howlgallada ka jiro deegaanka maalmahan run ahaantii ciidamada jubbaland guulo la taaban karo iyay maxay maalmahan soo hoyiyeen habeenii maalinle waxaa loo taagan yahay maxay ahayday in cadowgaas dalka laga saaro shacabkana ciidamada ay daba taagnaadaan sida hadda gabdhaha ay u wadaan qalabka oo kale loo daba taagnaadaan la dhiirageliyo yaa looga baahan yahay waana ka guulaysan doonaa insha allahu tacaala waqtigooda dhammaaday waxaana u sheegaynaa hooyooyinka iyo waardiinta dhalay ilmaha yarkoo la qaltay inay la hadlaan jaanis haystaan maanta kaga faa'iideystaan intaanan howlgallada hadda ayna wejigii labaad way bilaabmayaan kuldhawa intay bilaabeen inay kaga faa'iideystaan oo ilmahooda soo gacanta soo qabsadaan soo xaraystaan wixii deegaankan ka raacay taasna maxay ahayd waa baraarujin waalideed aan baraarujinayno aana loo diyaar garoobo insha allahu tacaala howlgalladan madaxweyneyaasha ay ku dhawaaqeen madaxweyne xasan sheekh maxamuud iyo madaxweyne axmed maxamed islaam ay ku dhawaaqeen waa inaan u diyaar garownaa shacab iyo ciidan aan loo kala harin oo gacmaha isqabsanno oo nimankana isdhaafilno.